Football Lan, Ahmed Mohamed Islan, Wafdiga Ballaaran oo la socda madaxweynaha, wasiirada xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee badan. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, madaxweyne soo dhowow, adiga Wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kaga mahadcelinaynaa inaad noo timaadeen, in la isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican waqtiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. Aan tashigiisiina hadda uu halkan ka furmay, waxaan leenaa madaxweyne adiga iyo Wafdigaagu kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadii Dhuusamareeb. Waxaan leenahay maansho wanaagsan, soo dhawaada shirkan wadatashiga Soomaaliya wax badan bay ka sugeysaa ama ay ka rajaynaysaa in inta laga rajaynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajaynaynaa. Waxaanan u kalsooni badan ku qabnaa, dadaal badanna ku bixinaynaa in allow aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga ummadda Soomaaliya u fiican inay ka soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweyne adiga Wafdigaagu kusoo dhawaada gurigiinnii, kusoo dhawaada deegaankiinnii, kusoo dhawaada dadkiinnii. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo marka hore salaan kadib asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu reer Galmudug, gaaraan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aad iyo aada oo qiimaha badneyd ina soo dhoweeyeen aniga waftigii ila socday, oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba, xilli roobna da-ay, qabowna uu jiro. Waan ka cudur daaran inaan soo daahaystaan soo daahna iyo dadka inta badan garoonka joogay culeysku ku dhacay. Taa madaxweynuhu adiga wafti adiga martidaada wasiir golaha wasiiradiyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug gaar ahaan reer Dhuusamareeb waan idin ka mahadcelinaynaa soo dhoweyntii aad u kulayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Ficlan waxaan dareemaynaa inaan nabadgurigeennagii oo maanta aan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysay, waxay nasiib maanta u heleen shirkani inuu kusoo hagaago xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda geliyay. Waxaad xusanaysaan xilligii garoowan iyo garoowatu iyo shirar la oran jiray waqtiyo adag oo kala guuraha Soomaaliya. Maanta xaaladay ku jirta waan iska garanaynaa waqti iska yara adag. Waddan waliba markuu xaaladda doorasho usoo dhawaado waxaa iska bilowda karaysi siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagmo. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin meelihii la tegi jiray mayna ahayn dalo waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajaynaya waliba inay wax fiican ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo Soomaalinimada iyo Soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkan marti gelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta idinkoo weliba waqtigiinu hadda cusba xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna howlo badan hadda ku jiray deegaan ururin lagu jiray inaad isu soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahadcelinaynaa. Waan rajaynayaa siduu walaalkay sheegay Axmed, shirkan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo midda midna ka shaqeynaya, waa shir dastuurina ah xagga haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo balin la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajaynayaa insha allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenka qabto inaanan riyadooda beeninaynin wanaagga ay ka filayaan
inuu ka soo bixi doono hadii ilaahay ilaado aad baad u mahadsantihiin waxaan u malaynaya war uu dambeeyaayo war markii wax lais ilaada wax la soo sheegi doonaa laakiin inaan idinka mahad celiyo inta yada joogteen iyo dhismaha durba aad madaxtooyadii dhisteenad tallaabooyinka hore u qaadeen aad baan idinkaga idinkuna ducaynayna idinkuna hambalyaynaynaa shaqada fiican aad haysaan waad mahadsantihiin.